qoyska reer guura waa sugay ayaa waxa ay sheegeen in dhulkooda oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho in si xoog ah ay ku degan yihiin shakhsiyaad iyo shirkado waxaana qoysku ay tabaxeen in dhulkan ay u xukunto maxkamadda gobolka Banaadir fulintuna ay taalo saldhigga degmada Afgooye walina ay si xoog ah ku degan yihiin shakhsiyaad iyo shirkado waxa ay tilmaameen in dhulkan uu yahay dhul 100 hektar uuna ka bilaabanaya beerta asluubta waxa ay dalbadeen in dhulkooda oo fulinta maxkamaddu ay taalo degmada Afgooye in si degdeg ah looga kiciyo dadka degan waxana si gaar ah si guud ahna u ogeysiinaya ogeysiis aan ogeysiinay dhul dad masaakiin oo agoon ay leeyeen oo reer guur waa sugeeyaydo dadkaas oo looga degan yahay si xaq darraca oo xaq ahayn dhulkaas oo soo maray xukuumo kala duwan oo maxkamada badan soo maray walla soo xukuma fulintiisana ay taalo dadkaas waxaan u sheegayaa walaalaha Lucas ku degan xaraanta si aan xalaal ahayn oo dhab ahayn in dhulkaas dii ay yatiinta ay leeyeen in iskaga kacaan wixii ay ka munaashacadayaan is jirin wiilku ku dhashay xaraana gabadhu ku dhalatay xaraana qof oo laga haysto waajibaad rasmi ah oo la leeyahay dhulkan anaga iskala ma jiro dadka masaakiinta raadka iskala caruurta ah oo dhaltooyada ah oo reer guuro waa suga ah oo hadana yatiin ah waxaan ku sheegay waxa aniga ka mas'uul ah waxaan iini sheegay walaalaha jacal sharafti iyo wanaaga haddii ay rabaan wax xalaal ah inay nala soo xiriiri karaan in nala fahmi karo in wax kasta loola sheegi karo dhulkaasna wuxuu ku yaalaa jabad geele wuxuuna ka soo wuxuuna u dhow yahay ceelasha biyaha waa qayb ka tirsan ilaa waxa u galaa webiga dhulkaas macruuf waa waa la yaqaanaa reer guur waa sugaa la yidhaa garski waa sukuula la yidhaa oo laga jabiyey halkaana waxaan ka tusinayaa naqshadii oo meeshan dhulka soo yahay iyo qaybaha oo u kala socdo waa kaasa afartiisa dhinac oo ku kala qoran yihiin waa ujeedin dadweyne dadka meesha degan waana taqaana dhulka jiraankiisa wixiisa dhan si wanaag ah iyo walaaltinimo ayaana ka codsanaynaa inaan dhulkeena noo dhaaftiin waxaana ka hadlay odayaashii jiraanka dhulka hore u haysa jiray ayaga ayaa iini sheegayo oo ina macnaheena ay soo dhulkii habkooya ay dadkii iskalabo qaar ka mid ah dadka deriska la ah halka dhulku uu ku yaallo ayaa waxay sheegeen in dhulkan si qasaba looga degan yahay maxkamadda heerarkeeda kala duwana dhulku uu soo maray loona xugmiyey dhulkii goore waa sugu kuul aan hadda taaganahay oo wiilkan uu maaragta ninkan uu leeyahay hadda dhulkan waa leeyihiin waa loo yaqaanaa waa sugu kuul waa nin caana oo la yaqaan dhulkooda in badan maaragtay dhul ay lahaayeen waaye hadda xoogaa looga haystaa dhulku waa laga haystaa ninkaanaana hadda ka jooga ciddi oo maxamed macnaha axmed guurow waa sugu kuula marka waxaad ogaahaysiin in maaragtay dhulkan uu leeyahay reer waa sugu kuula ay leeyihiin loona yaqaano oo caan yahay ka abaana loo yaqaan oo hadda dhulkooda dhul laaqaanmaaaqiirsoodhulkooda u jooga labadaba waa yaqaaniin dadaan xoog ku celisto aana aan macaamilkaas u ogol nahay haddii ilaahay qadaro anagu xoog aana wadan hoolaha anagu xalaala oon cidnagu anagu iskaleenahay inaan helna diyaar u nahay ciddii nala macaamilaysa waa la macaamilana ciddii aan xoog isugu dhanto nagu kaleftana xoogaan isula imlahayna dhulkaas waxaan ku arkay anaga 70 sanaan jiraa 4-10 sana wax ma ogeyn waxaan iska ahay nin xoogaa yaryar waxay ka dambeeyey ilaa lixdankii iyo afarta ilaa lixdankii shanti lixdankii iyo lixdi waxaan qofkaas ku arkay oo lahaa shadiisa lahay cara madownay u tacbaneed caracadnay u tacbaneed heer waa sunkuulaa la yidhaa anugu meeshan eri ku ilaali jiray meeshan anugu rati ka rari jiray caws ka saari jiray meesha aan soo degana anaga dhagacantay igu jirtaa waa ii sharciyaysan tahay derisa ila ahaayeen caramadoona waa lahaayeen caramadoona waa lahaayeen muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo laalaabanaya cabashooyinka la xiriira dhulalka la isku haysto waxaana qoyska reer guura waa sugay ay sugayaan fulinta dhul maxkamaddu ay xukuntay u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena